dawladda Mareykanka ayaa amar ku bixisay in dib suuqa looga saaro dhammaan bacaanaha ay soo saarto shirkadda caanka ah ee Dairy Manufacturers Inc. kadib markii suuqyada la soo galiyay caanaha carruurta la siiyay ee shirkaddaasi soo saarto iyada oo aan la soo marin waaxda cuntada iyo dawooyinka ee dalka Mareykanka. Sida ay soo warisay majalada caanka ah ee Newsweek, waaxda cuntada iyo dawooyinka dalka Mareykanka ayaa si gaar ah amarkani u dul dhigtay bay caanaha dhallaanka yaryar la siiyay ee kala ah Pharmalex 02 Lactose iyo Pharmalex 02 Low, kuwaasi oo aan soo marin baaritaankii hay'adani ku samayn lahayd dhammaanba waxyaabaha ay ka kooban yihiin iyo maaddooyinka laga sameeyey. Shirkadda ayaa loogu baaqay in ay si degdeg ah uga hawlgasho habkii ay suuqyada dib uga celin lahayd caanahan isla markaasina ay uga shaqayn lahayd in la sugo tayada loo baahan yahay maadaama oo la siinayo ubad yaryar oo u nugul in ay ku waxyeeloobaan khatarta caanahani ka imaan kara. Dadweynaha ayaa sida oo kale lagu wargeliyay in aanay ubadkooda siinin caanahan oo baalmarsan habbaadhiseedka tayada ee dalka Mareykanka, balse ay xidhiidh la sameeyeen hay'adaha qaabilsan hubinta alaabaha la soo saaro. Shirkadda haatan go'aanka adag la duldhigay ee Dairy Manufacturers Inc. ayaa iyaduna qirtay in aan caanaheeda la soo marin hubinta loo baahan yahay, balse waxa ay daadifaysay in ay jiraan haba yaraatee wax halis ah oo ku gadaaman caanahan oo dhacaya bartamaha sannadka 2022. Macaamiisha caanahani iibsatay ayaa lagu wargeliyay in ay dib uga celiyaan goobihii ay hore uga soo iibsadeen isla markaasina ay halkaasi ka ceshadaan lacagtii kaga baxday. Waxaa sida oo kalena la siiyay taleefanno ay soo wici karaan haddiiba ay la kulmaan wax khatar caafimaad ah oo ubadkooda soo wajahda. Shirkaddan fadeexadani dul hoganaysa ee Dairy Manufacturers oo fadhigeedu yahay gobolka Texas ee dalka Mareykanka ayaa ah mid soo jirtay tan iyo qarnigii 19aad ee isla markaasina caan ku ahayd soo saarista caano tayo leh oo aad loogu xidhnaa. Isla bishani ayaa ay ahayd markii la ogaaday in shirkadda caanka ah ee Nestle ay badheedhe dunida saddexaad uga iibgeyso caanaha niidooda loo yaqaano, kuwaasi oo si ula kac ah ay shirkaddaasi uga soo buuxiso sankor aad u badan oo ay waxyeelo ka soo gaadhay ubadka cabe ee ku dhaqan qaaradda Afrika, Eeshiya iyo weliba Latin America.